حسن محمد لفظ الجرال مدح وينها هشام يالله ودنا محمد عبد الوارد قدوم كبرلمان ككفر قلبك قرياش وسيرة يا برلمان كدولة حمنا كدولة فرار كصوماليا مسؤولين تكرى لترياش سياسيين تدمام انت بغص وقيم قري مناصرة وعلينا دمانتي وسلامتي سلام كدين وعن هل كان ضمها الألية ماذا حويناها كوفر قلبين وضعنا عبد العزيز حسن محمد لفت الكريم دولة كوفر قلبين هي شعب وينها غير كوفر قلبين سيدة شرفت البضن النص اللوين سومالي نبضى نقول تاقيين غير كوفر قلبين وضعت شرف بضن aan meelaha qaarkood iyo xeebaha qaarkood lagu aqoon hoggaamiye aad u fiican oo madaxweyne u yahay waxaan leenahay madaxweyne adiga iyo dowladda iyo shacabka reer koonfur galbeedba dadaalkii iyo sharaftii aad ka muujiseen hawlihii la soo maray waan kaga mahadcelinaynaa gaar ahaan haddaan nahay reer galmudug si gaar ahaan kugu mahadcelinaynaa sidaad mar walba u garab taagnaydeen gogoshii subareebwan iyo tuu iyo tirii ee ku soo dhammaatay guusha taariikhiga ah sidaad u garab taagnaydeen madaxweynaha hoggaankeen kugu ahaa in badan baan kaga mahadcelinaynaa waa dad dhaqan iyo dhaqaalo iyo iskaashi iyo si gaara wax uga dhexeeyaan galmudug iyo koonfur galbeed waan ka xumahay waqti kooban inaan joognay waxaanse ku bedelaynaa waqtiyo badan oon soo laabanno oon fadhiyo badan kala qayb galno oon wax badan ina wadaagno insha allah intaas kadib saaxiibkay ayaa runtii in badan ka hadlay oo aan wax badan waxba dhaafin walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin sida la sheegay waxaan maanta isugu nimid inaan halkan talo yar ku sii galno annagoo u soconna isu imaad guud oo loo ballansan yahay ogtihiin si dusamareeb tirii heshiiskii iyo qaabkii doorasho oo ka soo baxay loo dhammaystiro ama loo dhagaysto walaalihii ka maqnaa waxa ay ka qabaan iyo su-aalaha iyo meelaha ay wax ka qabi karaan inaan intaa dhammaystirno ayaan halkana isugu nimid haddana safar ku soconnaa insha allah sida la sheegay annaga ma rabno inaan gadaal u raacno hadal kasta iyo qaab walba oo aan la jaanqaadayn midnimada horusocodka qaabka doorashada maanta xilliga la joogo aan hore u wadayn gadaal u raacmayno kelmad kasta waxaan ka qabsanaynaa midda saxda ah taan saxda ahayn waa wasqasanayna inagu waxaan qabannay qabanqaabinay walaalo aysan weliba markaas hawshu dhinacooda ka fududayna ku qarcinay inay in laysugu yimaado usubareeb wan waxaa ka soo baxay wax raalli lagu wada yahay lagu wada qanacsan yahay dadka soomaaliyeed meel ay joogaan ba raalli ku yihiin waxaa la qabtay usubareeb tuu waxaa ka soo baxay waxay soomaali ku wada qanacsan tahay waxaa loo gudbay usabreebtirii waxaad ogtihiin in wax badan la sheegi jiray meesha waxaa ka socda halkaas niman dowlado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah oo wada shaqeyn dhow leh oo ayaa waxay samaysanayaan
muddo kordhin xaqay tahay dadka Soomaaliyeed in loo sheegay waxyaabo jahwareerina waxaad ogtihiin inay ku dhamaatay go'aamada halgal ah la isugu tanaasulay runtii la qaatay fikir kasto la kala qabay la isugu tanaasulay doorasho xalaal ah dhinac jirin dad gaar ah aysan shaati ay tolayaan ka dhigin inay ka soo baxday halkaas waxaa ku raartay xal halkaas waxaa ka soo baxday wixii dadka loo jaawareenayay iyo xal ay ku ahaayeen waxaan soo saarnay go'aamada markay soo baxeen waxaad ogtihiin Soomaaliya meel ay joogtaba inay soo dhaweysay waxaad ogtihiin inay noqotay qur'aan ma ahan oo waa la dhihi karaa meeshaas wax saxiday u baahan tahay ama meeshaas waxay u baahan tahay sidaas laakiin waxaa soo baxday doorasho la daadajiyey shacabku ka qaybgalayaan dhinac u sanjeerin qof jeebka ugu jirin aniga ay danteedi ku jirta ahayn dadka Soomaaliyeed wada dareemayaan inay qayb ka yihiin doorashadaas waxaa sidoo kale halkaa ku cadaynay walaalihii ka maqnaa ama walaal kastoo talahaya inay talays u furan tahay aanu soo dhaweynayno intaan ka ahayn aniga dani iguma jirto gaar ah taas hadda soomaalida dhegaysan doonta waa wax la wada joogi doono haddii ay jirtana walaalkii qaba waa ka waaninaynaa waxaana leenahay doorasho haddaynan mid lagu wada qanco ahayn ama midaan gacmo gaara ka maran aysan ahayn ma qancinaysa Soomaaliya sida gaarka ah haddii si gaar wax loo rabi karan lahaa ama uu jiri lahaa walaal si gaar wax u rabaa ka waanta waa leenahay sabareed tiri waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naalootay wax walba oo la jahwareerayna ku hareen haddana sidaan hore u sheegnay aan u socono dhammaystirkeeda iyo dhegaysigeeda in aan dhegaysano walaalihii ka maqnaa gadaal u noqonmayo yaa qabtay iyo dhiimayo saaxiibkayaa ka hadlay ma rabo inaan aniga meel ka taabto taas waxaan rabaa kaliya inaan aado annaga waxaana la yidhaahdaa dowladdii waa shaqayn dowla leeyihi waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leeda ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay cid nagal yana ma jirto ma dhahayno dowladdaan ka fognahay annaga kuma faanayno waxaan ku faanaynaa cid walba inaan u dhownahay isna fahamsanahay marka taas waxaan leenahay wada shaqaynta isfahamka isu soo jiijiidka isu furaanta inaanan kala qabin cuqdad iyo mushkilad waxay noo tahay sharaf waxay u tahay wadda Soomaaliyeed sharaf marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin annagu goob keeni mayno mana sheeganayno walaalahana dhammaan waxaan leenahay dhinac walba ay jirto ha laga fogaado taa iyada ah tan waxyaabaha oo xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray waxaa kusamareen tiri walaalihii naga maqnaa ee ogtiin inay naga maqnaayeen iyadoo ra-iisul wasaare la magacaabin meel la tegi mayno haddee ra-iisul wasaare loo magacaabin saaxiibadeena waa yimaadeen markaba waxaan rahnaa usamaree baa la diidanaa miyaan rahnaa mase waxaan rahnaa walaaluhu waxay qare la yihiin inay imdufeen marka tan xukuumaddana waxaan rabqabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed mar in la yidhaahdo
رئيس الوزراء ما مقعدين وحمص عكرا برل إلى هذا الله ما بهني على إسكندر وحويل أنا وطعم قبنا وحن قبنا حكومة دوار الله بهني يا إن الله دستنا دوار الله بهني يا إن الله دستنا ما بكر صلنا وأنا سوينا وين ما حدا يدك ده الله صار يدك ده الله دست حكومة ده أيام وشوبنا سوينا وفدنا لقى مرة مرة marka ay isan baasho noqonin yeesan xafladaha iyo fadhiyada la soconay siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha cadaato han noqoto wax looga tarjumayo maslaxada iyo wanaaga dalka ayayna noqonin marba xafladdu la joogo waxaan inaan raano walaalayaal guush insha Allah la gaaray sidaan uga shaqaynay ayaan maantana uga shaqaynaynaa ugu taaganahay sida saaxiibkay madaxweyne cabdicasiis uu sheegay usumaraad tiri go-aamada dhexgalka ee ka soo baxeen haddana waxay u taagan tahay walaalkay ka marnaa walaalihii ka marnaa iyo kuwo walaalada aan markaas wax suumin ama aan qayb ka ahaynba inaan taladooda iyo tilmaamahooda iyo fakarkooda soo dhaweyno albaabkana waa u furan yahay waana u diyaarsanaa waana u taaganaa waana isku doonaynaa sidii aan shalay isugu doonay ayaan maanta isugu doonaynaa walaalkaasna waxaan leenahay ana wax ma qabnay dadka iyaanu waxaan leenahay waxa laga sheegi karee horey ama socon anagu waa inaan rabnay sida cabdicasiis uu sheegay anagu waxaa la wada ogyahay soomaali ma qaatay kartaa inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii walaalihii naga maqnaa u imaan lahaayeen marka waxaad ogtihiin dawaaluhu markii u dambeeyay soo saareen diin mu ahaayo goor muu soo baxay markii ogolaadeen waan ka degdegnay marka dadka yaan dee waxyaabaha qaarkooda dadka soomaaliyeed ugu jaawareeyay loona sheegay saaxiibadeen annaga waa isjecelnahay saaxiibaan nahay wax qalaadna nooga dhexeeyaa dadka oo dhanna waxaan qabnaa fakir wada saliima iyo si wanaagsan in laysku wada yimaado oo nooga dhexaysaa waxaan caddaynaynaa inaan u taagannahay inaan kaanaan ka hoyanayn aynaan ka harsanayn aynaan ka gaabinayn aynaan waxba dhegjelin inta hanaankii doorasho iyo qaabkii doorasho ee ka soo baxay usumareen tiri walaalihii wax ka qabay aan ka qancayno dalkuna doorasho loo dhaxalgal ah loo siman yahay xor iyo xalaal ah uu galo diyaar baan unahay waana u taagnaanaynaa dadka soomaaliyeed meelay joogaana waxaan leenahay garab nagu siiya walaalkii wax si usu tuseenna toosintiisa aan ka wada qayb qaadanno oo soo toosintiisa gacan nagu siiya oo taasna dadaalkeeda waa dhammaada gabagabadeed aan gaarsiino ayaalan siyaasiyiinta qaarkood waxaan leenahay dabaca iyo doonista kursiga iyo rajooyinka la qabo waa soo dhaweynaynaa balse yaan god walba gacanta la gelin oo dadka siyaasiyiinta ama dabca ku jira fadhiga ha ku sugeen qaabka doorashada taladooda ha dhibteen yaynaan meel walba gacanta gelin dabac kastaan soo dhaweynaynaa walaal kastaan soo dhaweynaynaa dadkan waa noo u dhaxaynaa waxaan leenahay keliya maxaggaan kursiga ka raadiya maxaggaan kursiga ka raadiya la dhiiday kursiga waa ninkii calafo galaa waa helayaa ha la suwaadi la yidhahdo waana maasantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.